xeeladaha shukaansiga soo xirigelinta inanta ama inanka waa mid u baahan xeelado taxadir badan. Shukaansiga maxaa tahay? Shukaansiga waa qalqaalasho inaad hesho wax adiga qiimo ku leh sida gabar aad jeceshahay ama badeeco oo sababasho badan kaga baahan micnaha haday gabar noqoto sidaad isugu soo jeedin lahayd. Shukaansiga waa sababasho in la helo sida badeeco guur lacag intaan la isguursanin ka hor waxay ahaayeen labada qof ee isguursanayo laba qof oo aan waxba ka dhaxaynin. Kadib ayaa labada qof ee isguursanaya midkood uu raboonaya midka kale sidaasi ayay wax ku bilaabanayaan. Intaa kadib qofka waxa raba wuxuu bilaabi doonaa gurgalid uu u gurgalayo siduu u heli lahaa qofka ama qofta uu rabo. Waxaa markaa bilaabanaya raadin xog leh oo qofka waxa raba uu ku raadinayo qofta uu rabo ama ay rabto. Markaa kadib haddii ay suuro gasho in uu la kulmo waxaa bilaabi doona waxa la yiraahdo shukaansi. Shukaansigana sidiisaba waa isjeclaysiin iyo isu soo jiidid qofka aad jeceshahay. Waxa caado iska ah in horaanta shukaansiga shaki badan uu jiro oo loo qabo shukaansi bilaabaha maxaa yeelay lama garanayo ujeedkiisa dhabta ah. Sidaa daraadeed gabdhaha inta shukaansiga uu ku cusub yahay shaki badan ayay ka qabaan qofka shukaansanaya maxaa yeelay ma garanayaan qofka shukaansanaya waxa uu sheegayo inay run yihiin iyo in kale. Waxa aad u fiican in shukaansadaha uu sida u garto. Shukaansiga sidiisaba wuxuu yimaadaa markay timaado baahi loo qabo ruux la jecel yahay. Baahidaasi haba ahaato mid khiyaano ama mid run ah. Mana dhex maro shukaansiga jacaylka dad cadow isugu ah. Badanaa wuxuu ku qotomaa shukaansiga jacaylka iswanaajin, isjeclaysiin, walaaltinimo. Shukaansiga guurka ku saabsan guurka loogama kaaftoomo maxaa yeelay labada qof ee isguursanayo waa inuu dhex maraa sida fiican shukaansi labada isguursanayo. Haddii ay isla helaan shukaansiga wuxuu u yahay waqtiga ugu farxadda badan ee dunida oo ku soo mara. Shukaansiga waa muhiim wuxuuna muhiim u yahay labada qof ee isguursanayo. Inkastoo dadka qaar ay si xun u adeegsadaan shukaansiga haddana shukaansiga loogama kaaftoomo guurka waa haddii la doonayo in labada qof ee isguursanayo ay si fiican isu bartaan. Waa waxa dhici kara in qof aadan shukaansanin uu waalidkaaga ku guuriyo. haddana guurka kaansi la'aanta waxaa lagu tilmaamaa guur aan dhamaystirnayn. mala dafari karo in wada sheekaysiga labada isguursanayso uu door xoog leh ku leeyahay guurkooda. inta badan dadka isguursada wadadada ayay soo wada mareen. Shukaansiga sidiisaba dhamaantiisa waa hadallo qofka loo wado mowqifkiisa bedeli kara. waana hadallo qofka loo wado farxad gelinaya. alla qof shukaansi ku jira hadal macaan.